qasaare kala duwan ayaa ka dhashay dab aad u xoogan oo ka kacay maqaaxidan oo lagu magacaabo Mr. Jibs kuna taala agaarka isgooyska dabka ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa sida dadka goobjoogayaasha ay noo sheegeen waxa uu ka kacay koronto mid ka mid ah shirkadaha Muqdisho ka howlgala, waxaana gabi ahaanba gubtay sida muuqaalka aad ka arkaysaan dhammaan maqaayadii gurigan. Waxaa la sheegay in dabka uusan gaarin guryaha ka agdhow, balse gabi ahaanba waxaa bas beeshay maqaayadii halkan ku taallay. Maqaayadan waxaa lagu magacaabaa Mr. Jibs, waxay ka mid ahayn maqaaxiyaha sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, si gaar agaarka isgooyska dabka, waxaana ay lahayd macaamiil aad u fara badan, iyadoo dadka ugu badnaa habeenkii meeshan isugu imaan jiray si halkan jibs ay uga iibsadaan. waxaa la sheegay in dabka halkan ka kacay uu socday muddo 45 daqiiqo, isla markaana ay soo daaheen waaxda dabdamiska oo markii dambe la sheegay in si weyn ay uga qayb qaateen deminta dabkan. Sidoo kale dabkan waxaa si weyn ugala tacaalay demintiisa dadka deriska iyo dadka degan xaafadan, iyagoo ugu dambeyn 45 daqiiqo kabacdi lagu guuleystay. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay deminta dabkan iyo dadkii goobjooga u ahaa markuu dabkan kacayay ayaa shabeella la hadlay. Badanaa meesha ka kacay hawada dhan xulic ay noqotay, mafahantaa xulicyaas arkaysa cararay, waxaan arkay meeshii gubanaysa oo jiingadaha kor aadeen. Marka waa caabiyey, macnaha dad badanaa caabiyeen oo macnaha bulshada ka mid ah waa caabine. Muslim muslim waayo, alxamdulillah, waxaan kama gubin dukaankan. Dhaawacay wax ma aragtay? May wax dhaawac ma arkin, wax dhaawac ma arkin. Dukaankeeda maxaa qiyaas kartaa maadaama dadkii diminaya ka mid ahayd? Burburkaana aniga dukaankeena badbaadinayay, dukaankeena wax oo soo gaarin ma jirto. Laakiin dadkan khasaare waa ujeedin. Dabka ugu yaraan ilaa inuu saac uu socdo. Niyow meeshan dabaa qabsaday oo markaas dhalisay koronto, soo markaa dabkii dhibaataan aa ujeedaan oo meesha dhan ay baaba'day Mr. Jibsi allaha meesha maqaayad caana oo aad loo yaqaanaa. soo marka dhibaataan dhan waxaa geystay dabkaas meeshaas ka kacoo korontada dhalisay. Niyow dhibaatada hadda waa ma ahan naf, wax nafaa dadku wax yeelayo ma jirto, laakiin wixii hanti ahaa ku baaba'ay. Meesha haddaa ujeedin waa siday waxba kuma harin, wixii hanti meeshaan ku jira way baaba'een. laakiin wax oo maarka saameyn saasaa ma geysan dukaankan bis kooked oo khasaaro soo gaaray bis oo maqaayadan Mr. Jibs ah. May maqaayad bis intaa ogna hadda maqaayad bis aa gubatay saa ujeeday inagana. Guryihii ma gaarinoo qolada maaragtaa dabdamiska kasoo gaarto inuu dabka sii faafo iyagaa ka gaara inuu damiyeen, iyo dhallinyaro maaragtay aan ka mid ahay oo maaragtay gurmad sameeyey dukaan ku dhignaa markaas alaabtii aan ka bixinay, haddana alaabtii aan kusoo celinay. Alxamdulillah, wax sasaa ma dhicin. anagana goobtaana shaqada joognay salam filan waxaan maqalnay meeshaan oo qaycis la aragnay, haddaa aragnay inuu soomaali u nahay oo dhibaata iyo wax walbana wax noo qoro ma fahanta. marka waa isaga duqaadana masiibada dhacday iyo wax walba waa yacni qadar allay ku imaaday, ma dhihi karo waxaan saama dhihi karo. marka wixii wax walba iyo qorin soona dhibaatada imaada iyo mar walba waxaa la rabaa in laisaga garabsado oo laiska caawiyo. dabkan intii tabarteen waa dadaalnay waxaa qaban karno iyo wixii annaga aa dadaali karno, inkastoo goobteena shaqada ay tahay dab dhacaya walaalka wax ka halaabaan fiirsan kartid waa u gurmanay soo ma intaa qaban karna waa qabane. marka dabki ilaa adiga muddo 45 daqiiqo camal u socday, kabacdi wixii imaan kara waa dareemi kartaa ambalaas iyo wixii imaan kara imaaday, wixii qaban karan waa qabteen, annaga intaa dadaali karna waa dadaalnay. gobolka Gauteng magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran taasoo loogu dabaaldegayay maalinta Afrika ama Africa Day. waxaa ka soo qayb galay dalalka Afrika oo idil, safiiriinta ama ambasadorada ama danjirayaasha dalalka Afrika ku matala dalka Koonfur Afrika. waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiiradda arrimaha dibadda dalka Koonfur Afrika, wasiiro kala duwan, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika ambasador Maxamed Sheekh Isaaq Ibraahim ayaa sidoo kaleeta ka soo qayb galay xafladdan. waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaha guud ee jaaliyada dalka Koonfur Afrika Maxamed Cumar Warsame Talyaani, Suldaan Ibraahim Qaxwo oo ah oday dhaqameed inta badan u taagan inuu u dhaqdhaqaaqo soo noolaynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. waxay kaloo indhahayga qabanayeen waddamada Afrika oo kala duwan kuwaasoo soo bandhigayay hidiyaha iyo dhaqanka ay ku camabaxeen. waxay tusiinayeen wasiiradda arrimaha dibadda oo goob walba booqanaysay. waxaa sidoo kaleeta goobta ku sugnaa wasiiro kala duwan kuwaasoo ka kala yimid waddamada kala duwan iyo weliba waddanka Koonfur Afrika, kaasi lasoo bandhigay ama hidiyaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ayaa ah dhiishan aad arkaysaan, iyo weliba sidoo kale raadiyaashii hore ee laga dhigaysan jiray idaacadaha ama BBC-da. sidoo kaleeta waxaad arkaysaan neefkan geela ah ee maaragtay sambool ahaana loo soo sameeyey. sidoo kale waxaad arkaysaan
xeeradii ama aan yiraahde waxyaabihii ugu badnaa ee Soomaalida ay u isticmaali jireen hidaha iyo dhaqanka waxa halkan yimaaday safiirka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada oo wada socday oo halka sawir ku wada galay lana gudoonsiiyay wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika kuulo iyo waxyaabo kamid ah waxyaabaha Soomaalida ay u taqaanto hidaha iyo dhaqanka maanta waxaan u dabaal degaynaa maalintii la aasaasay ururka midowga Afrika waxaan qayb ka nahay dawladaha Afrikaanka ah oo 24 dawladood oo xubinka ah ururka midowga Afrika taasoo sanad walba si caadi ahayn looga xuso meel walba oo ii sheeg dawladdaasi dawladaha saldhigay ku leeyihiin gaar ahaan ururada maxay ahayd tan ururka Afrika dadka ku jira marka maanta waxaan halkan aroortii aroornimada ku soo kalahnay dhammaan wadamada Afrikaanka safiirada oo u jooga halkan isla markaasna waxaa nagala soo qayb galay dawlado kale oo waaweyn oo Yurub iyo Amerika iyo Latin America iyo Aasiya ay ku jiraan waxaan xafladdaasi khudbad dheer ka jeediyay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka South Africa marka South Africa aad ay muhiim ugu tahay wadamada Afrikaanka marka runtii waxaan dareemayaa inay ka duwan tahay sida loogu xuso wadamada kale sida halkan maanta aan ugu qayb galnay Soomaaliya hadaan u soo noqono waxay ku leedahay qayb ama fadhi ama teendho oo halkaas ay ku soo bandhigtay dhaqankeeda iyo cuntadeeda ay ku leedahay dhaqan ahaan ay u leedahay marka waxaana sharaf noo ah maanta in dhammaan dadkii ka soo qayb galay halkan iyo dadweynihii soo booqday iyo safiiradii halkan noogu yimidba ay aad ula riyaaqeen cuntada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed Soomaaliya way soo noqotay waxayna qayb weyn ka ciyaareysaa meel alaala meeshii ay joogaan wadamada caalamka meel walbana caalamkeeni iyo sharafteena inaan soo celinno diyaar u nahay maadaama aan dalka dibadiisa joogno waxaana ahay teendada ugu mashquulka badan waxaa yimid wasaaradda arrimaha dibadda wasiirada xukunta Mrs. Nelida Bandu waxaa yimid Dean of safaaradaha ninka ugu sarreeya xukuumaha ayaa yimid waxaa yimid safaaradaha qaar ayaa yimid ambaasadoradooda ambaasadorkeenana meeshan ayuu goobjoog ku aan kuna soo dhaweynayay diblomaasiyiinta kale ee bulshada qaybaheeda kala duwan ka socday annagana waxaan noqonay bulshada loogu sawir qaadasho badan yahay looguna soo dhaweyn badan yahay waxaan dhihi karaa bulshada Soomaaliyeed caalamkii daafaha meelba kala joogaan waxay ka soo yihiin guul waxay ka soo yihiin saaxiibtinimo qof imaaday 300% ilaa 400% waxay sheegayeen qof saaxiib inuu leeyahay oo Soomaali ah dalal kala duwan ay ka imaadeen marka Soomaali qof walba Soomaali ah dhaqankiisa ayuu matalaa qof kasto Soomaali waa wakiil waddankeena uu ka yahay meel walba joogtaana dhaqanka iyo bulshada inaad sare u qaadaan ayaan rajaynayaa iyo akhlaaqda ummadda Soomaaliyeed ay ku dhisan diinta Islaamka ee suuban waana maasantiin waa Ibraahim Maxamed Cali Sultan Ibraahim Maxamed Cali maanta waxaan bandhigaan ku soo bandhignay hidaha dhaqanka qalabka cuntada wax walba maanta waxaa la yaab leh safiirkeenna oo imaaday safiir oo dhan ay inta sabar ku gali jireen ay sabar maanta kula meesha ugu bisay noqotay meesha ugu babalistan oo in sabar lagu qaato oo ummadda dhan isugu imaaday noqotay cuntadii aaday u ammaaneen alaabteena hidaha dhaqanka aaday u ammaaneen gabdhaheenna iyo quruxda badan ay sabar la galeen nagay sabarna la galeen cuntadeenna iyo hoolkeenni ay sabar ku galeen aad iyo aad ayaan ugu farxeen waana maasintiin Soomaaliya dal isku duubnaado dhaqankeena la ilaaliyo insha Allah Leaders who respect democracy and leaders who will implement programs of good governance. We want a transparent continent. We want an accountable continent. We want freedom to mean something to every African person. We also believe that our continent has to understand the very challenging geopolitical context that we are confronted by today. There is a huge march on Africa's resources. We have to put a stop to that. Alongside addressing the concerns of Africa, we need to ensure that we address global concerns as well. You can see today with the terrible suffering of the people of Palestine that there's a lot of work we must do to reform the United Nations. Innocent Palestinian children and women are being murdered every day
and the United Nations, which should uphold peace and security, has failed Palestinian people. What we must do is ensure as Africa